kulan lagu soo dhaweynayay suldaanka guud ee beesha Sacaad Suldaan Cabdikariin oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa nabaddoono dhalinyaro aqoonyahanno. Qaar ka mid ah nabaddoonadii aqoonyahanada oo kulanka ka hadlay ayaa si diiran u soo dhaweeyay Suldaan Cabdikariin, iyagoona ka dalbaday inuu sii wado howlihii uu hayay ummadda Soomaaliyeed kaalintiisana uu ka qaato dib u heshiisiinta ka socota gudaha dalka. Waxaan isleenahay howlaha jira booska waa bannaanaa, waa ku tabaynay. Haddii Ilaahay ku keenay, alxamdulillah, calaa salaamatikaan ku leenahay. Insha allah welcome, soo dhawow. Waa ku faraxsannahay maaragtay imaashahaada, waa ku faraxsannahay kaalintaada aad buuxinayso. Daanu soo dhawow dalka shaqadiisii dibadda kale ka shaqayn, dalka ku soo dhawow, shaqada dalka qabo, ku shaqee meeshay tuurka leedahay ka toosi, ku soo dhawow. Bulshadeenaan waxaan insha allahu qof wax garta iyo dhallinyaro iyo aqoonyahan iyo odayba waxaan u taagannahay cidda hoggaanka ah ee dhaqanka ah inaan dhowrno, la shaqayno, talad iyo tusaale fiican aan siino. Soo dhaweynaynaa si kaliya laab ah, waana mahadsan yihiin. Baan leeyahay intii ka soo qayb gashay iyo intii ku fakirtayba waxaan u mahad celinahayaa ikhyaartii shirkan qiimaha badan noo abaabushay oo magaca suldaanka noogu abaabushay. Aad iyo aad baan u mahad celinhayaa. Waxaan soo dhaweynhayaa magacayga iyo khiyaarta fadhida magacoodaba Suldaan Cabdikariin, Suldaan Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay ku soo dhawow dadkaagii iyo degaankaagii. Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Maxamuud Dagal ayaa waxa uu kaga mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey. Waxa uuna ballan qaaday in uu gudan doono waajibaadka saaran. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina. Aad iyo aad baad maaragtay ii farxad geliseen. Aad iyo aad baan maaragtay maqsuud u ahay. Waan kaga mahad celiyaa si aan caad ahayn baan raalli u ahay. Waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay jasakallahu khayrun. Waan malaysanayay dadkaygii inay sidaan ii soo dhaweynayaan. Soo dhaweyn aan maaragtay xasuusnaan doono iyadii soo dhaweyseen. Waan kaga mahad celinayaa. Dhanka kale, Suldaan Cabdikariin ayaa soo hadal qaaday shirka uga soconaya magaalada Hobyo beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Suldaanka ayaa tibaaxay in uu ku biiri doono shirka nabadeynta ee ka socda magaalada Hobyo. Haddaan nahay habeer gidir North America, waxay naga codsadeen 10 iyo intii ka badan aad heli karaan, ugu yaraan 10 qof inaad noo maaragtay aad noo soo dirtaan, oo salaadiin iyo aqoonyahan iyo ganacsato wax walbaba leh. Anu raggii weliba lala soo hadlay baan ku jiray, waan shirnay, teleconference baan ku wada hadalnay, dhabarkaa layga soo dharbaaxay, waa la isoo diray, kuwa kalena way soo socdaan. Waan u sii gogol xaariyaa, raggaygana waa la imaanayaa. Insha allahu waxaan u socdaana waa Hobyo, waa Xamar, waa Gaalkacyo, meel kasta ee beesha Habargidir iyo meesha kastoo Soomaaliya wixii aan tari karno waan taraynaa annaga. Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Maxamuud ayaa dhowaanahan buuxa uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, isagoona dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Waxa uuna suldaanku u qayb ka noqon doonaa dadaalada nabadeed ee ka socda gudaha dalka. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.